daawadayaal halkan aan taaganahay waa xarunta filla hargeysa ay ku jiraan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya sida qorshaha uu ahaa maanta waxa qabsoomaya kulan aan caadi ahayn oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya ka codsaday xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya hase yeeshee kulankan ma tabinayaan intiisa badan wariyasha sidaad u jeedaanba xaqiiqda dambe waxa fadhiya dhamaan warbaahinta qaybaha kala duwan oo isugu jira gudaha iyo dibadda kuwaas oo u heelana tabinta waxa ka dhacaya hoolka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya hase yeeshee habdhowraha golaha shacabka ayaa ku wargeliyay warbaahinta nooc walba ay ama qayb kasta ay u qaybsan tahay in ay bannaanka uga baxaan fadhiga hase yeeshee warar kala duwan ayaa sheegaya in golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya saacadihii ina weydaartay ay cod gacantaaga ku ansixiyeen ee heshiis dawladda Turkiga ay la gashay dawladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan in ay ilaaliso xeebaha Soomaaliya isla markaana taa beddelkeeda dawladda Turkiga ay la siiyo kheyraadka dihan gunta badda warbaahinta ayaa barnaamijyo ka ah kulanka golaha shacabka waxana wararka qaar ay sheegayaan in madaxweynaha jamhuuriyadda uu ka codsan doono xildhibaanada labada aqal in si degdeg ah maanta loo ansixiyo heshiiska dhexmaray dawladda federaalka Soomaaliya iyo Turkiga wixii ka soo kordha CBA ayaa kala socon doonta kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet